السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن ميلكستو أكتشوك تانا دونكاه هل كاني وا كالسن تي في ودين كغي مانا يحرنتي سمغا لدى ميا بليس هدبا مانتا وحانو قمرتيا استوديو غيغا كوتش محمد إبراهيم دعالي أو ودا برنامج لما قع بحي هور مرنتا نلاشا شخصيغا بل هدبا وحانو كوي دين دونا بل إن كوتش محمد بل وحيالو هل كانو يمي محمد هرت مرك هور كسو لوغو كالسن تي في مقالة ميا بليس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده مرك وهر يسا إلهي با محد وين له إن تاحك تانا وحا أن مهندا قصو شيدين يا كالسن تي في يوري يا ياسين ومان تفرصة غالية إيسي إن أن استوديو غو دم ميا بليس كسو بوغدو سيان أولو وداغو وحيالا كساب سن برنامج أن أسميهي مجتمع الصوماليات دونك كوكا فريرسن برنامج كاسولي لهذا برنامج كا هرمارينتا نولوشا شخصيكا ويه مركا برنامج كان هرمارينتا نولوشا شخصيكا بل نوصفة فاهم ويه برنامج كاني مدو حدا مدام صدقت حيبا ياسين ان دولتي دحواتي اي بربورتي ودن صح دادكي داد بضن باو دونك كوكا فريرسن ودما بضن قحوتي يكون نقضي ايه een waxay leeyahay waxay la kulmeen dhaqamo kale gidisan iyo waxyaalo badan oo inaga Soomaali ahaan aynan aqoonin hadaba burburkii iyo wax jawareedkii wuxuu keenay dad far badan inay u baahdeen barnaamij in loo sameeyo noloshooda horumariya si ay u noqdaan dad naftoodana wax u tara dadka ay masuulka ka yihiin wax u tara dadka kale ee iyagu adduunka kala joogana awood wala inay wax u talaan way ninka naftiisa wax u tara ee mar dar yeela ayaa to kalana daryeeli kara way marka barnaamijku waa qaabkii qofka shakhsigaas horumar uga gaar lahaa noloshiisa barnaamijkani yaasiin wax weeyaa waa barnaamij loogu talagalay qof kasta ha u yaraado ha weynaado umar qofto mar ah qof minin oo loogu talagalay inuu naftiisa iyo noloshiisa horumariyo haddii noqoto sidee uu u gaari lahaa himilooyinka noloshiisa kuwa ugu muhiimsan haddii noqoto inuu waqtigiisa isku filaysiyo haddii noqoto inuu kalsoonidiisa kobciyo haddii noqoto inuu caradiisa maareeyo haddii noqoto inuu yeesho akhlaaqiyad wanaagsan oo qofka ah waxa akhlaaqdiisa qofka lagu xukumaa akhlaaqiyad qurux badan oo qofka ka dhiga qof wanaagsan iyo haddii noqoto inuu noloshiisa dhan eego si dhameystiran way waxad moodaa qof kastaaba waxa uu doonayaa inuu waxyaalo badan gaaro oo noloshiisa ka mid dhaliyo laakiin dadku in badan ma yaqaanaan sidii loo gaari lahaa hadaba barnaamijkani wuxuu qofka barayaa waxaan u bixinay tools and techniques iyo strategies qofka u saamaxaya inuu gaaro himilo kasta oo uu doonayo inuu noloshiisa gaaro way marka maxamed uu qaabkee qofkaasi u gaari karaa nolosha maxaa important oo qofkaasi aad leedahay wa ku gaari kara himiladiisa haduu sameeyo waxaan u bixiyay waxa la yiraahdo the rules of life waxa weeyaan waa qodobada nolosha kuwaas maxay yihiin horta qofku ma in la isweydiiyo la baro horta maxaa doonaysaa inaad gaadhid what exactly ba doonaysaa what do you really want su'aashaas la address kareeniya marka la address kareeyo qofka muxuu doonayaa ayaa waxa la barayaa wixii u saamixi lahaa inuu gaaro wuxuu doonayay waxa loo hayaa nidaamyo cusub waa la soo ogaaday inay shaqeeyaan maaha wax hadda la try gareynayo oo really dad baa try gareeyay dad bay u shaqeysay laakiin maxay nasiib u yeelanay maadaama aanu dad muslimiina nahay dad soomaaliyeen nahay inaynu u sameynay nidaam dhaqankeena iyo diinteena waafaqsan oo inoo saamaxaya inaynu gaadhno wax kasta oo aan doonayn inaan gaadhno inagoo ku jirna xaydaabka islaamka oo aan ka dhaxbixin way hay hadda qof ka yimi afrika kale oo raba noloshiisa inuu bilaabo maxaa talo ku siin lahayd inuu noloshiisa ka bilaabo horta barnaamijkan waxa weeyaan kaliya tala maaha wuxuu siinayaa talooyin tusaalooyin wuxuu siinayaa system ay raacaan waayo qofku markuu system haysto wuxuu haystaa road map jidka uu raacu haystaa haddaad qofka tiraahdo tala siisid maanta oo tala daba socotii taladu waa wax wanaagsan waayo waxaa la yidhi waxaad heshaa wax ku siiya waad heshaa waa wax badan laakiin wax kuu sheega ma heshid way talada inaga ku noolayno iyadoo inuu ma noola sax haddaba tala kaliya qofkii lalama daba socdo waxa la odhanayaa maxaa doonaysa adeer ama inaad qabsatid qofka laftiisii baa la doola inta la fadhiisiyo baa la bilaabayaa inuu bilaabo inuu fakiro
oo ila war maxaan doonayaa inaan qabsado war sidee baan doonayaa halkee baan doonayaa inaan gaaro in lacag intee leeg baan doonayaa inaan sameeyo imisa guryaan yeeshaa imisa baabuur imisa reer imisa wax taasina maxay keenaysaa in qofka la baro nidaam uu wuxuu doonayaa ku gaadho oo weliba waqti yarna ku qaadanaysa meeshii ay ku qaadan lahayd muddada faraha badan ayaa nidaamkan wuxuu u saamaxayaa inay noqoto mid aan waqti badan ku qaadanaynin wayahay tusaale ahaan qofka hadda waddanka yimi waxa ugu horeeya oo u baahan yahay waa inuu afkii waddankaa lagaga hadlayay ay si fiican ugu dhacsan tahay very much anagu markaan waddanka nimid ingiriiska many years ago wadasanada aad u fara inuu waqti hore ka hor waxa weeye cid maynu haysanin nasiisa tusaalo iyo talooyin waxaa joogay odayaal siimaana ah oo maasha allah dee dadaali jiray oo iyagu bartay inay briiskooda shaqaystaan oo dadkooda biilaan eba kuwii waddankii jooga iyo kuwa marka waddanka la degan waxaa ka hadlaya ingiriiska laakiin dhallinyarada may u ahayn wax taliya tusaalooyin wayo waqti umay helayn ciban afka si fiican ay u bartaan laakiin nasiib wanaag qaarkood way barteen laakiin dadkii markaa iyagu yimid waxaan ku baranay by any means necessary wax siday noogu suurtagelaysa waynu ku kicinay laakiin hadda dadka yimid waxaa loo hayaa nidaam ay raaci karaan oo uu gool inuu afka bartaa waxay noqonaysaa himila number one waa top priority way marka maxaa ku xigaya waxaa ku xigaya dan afkii markuu barto ma waxaan doonayaa inaan jaamacad aado ma waxaan doonayaa inaan aado maxay ahayd inaan ka barto inaan shaqaysto ma maxaan doonayaa qofku muxuu doonayaa marka wuxuu aadi karaa dhinaca shaqada ama dhinaca waxbarashada labadaa midow qofka hadduu afkii barto muftaxii u bartay tusaale ma nafka usoo qaadanay maadaama qofku aad tii yimid muxuu samayn karaa laakiin waxaan in badan arkay markaan hadda north america aan socsocodkaygu aan aad ugu socsocday oo magaalooyin dhowr aaday dadku waxa ugu horreeyay ay ku dadaalo waa shaqo waaye nidaamka waddankan wuu ku qasban yahay qofku inuu nolol maalmeedkiisa lasoo baxo su kaafiyaanu cid nagu tiirsanaan ama aan maaratay dee uu noqon qof maaratay ku baaba waddankii laakiin waxa mar walba wanaagsan adoo taasina ay kugu jirto in afka kororsigiisiina uu meesha ku jiro haddaba barnaamijkan qofka wuxuu barayaa intuu dib u fadhiisto inuu noloshiisa uu brioritieskeedii uu meeshay ku habboon tahay u dhigo dena uu yidhaahdo maxaan u baahanahay hadduu afka barto waxaa laga yaabaa inuu shaqo fiican helo oo utuu hadda markaa haddahay uga wanaagsan laakiin hadda inuu kusii sugo way fiican tahay oo shaqadana wado afkiina dhinac ka barto labadiina uu isku keeno lacagna uu samaynayaa shaq afkiina uu baranaya markuu afka bartana uga sii gudbo toloma inaan jaamacad ama college ama jaamacad galo oo aan koorso qaato waxaa la barayaa nidaamka u mari lahaa waxaa la barayaa siduu waqtigiisa isugu filaysiin lahaa isagoo maraya dariiq cad oo waqtigiisu uu xisaabsan yahay waqtigiisu wuu xisaabsan yahay waayo waqtiga haddaanu ku xisaabsanayn horumar ma gaari kartid waxyaalaha ruuliskan kuu sheegay ka mid tahay ruul number two waxa weye inuu qofku barto inuu waqtigiisa isku filaysiyo si uu himilooyinkiisa u gaaro oo uga midho dhaliyo waayahay kolley waqti badan ayaa kasoo shaqaynaysay koojonimadan soomaalida markii aad dhex gashay maxaa isleedahay bay u baahan yihiin aanay weli fahmin soomaalideennu waa dadka adduunka ugu wanaagsan waana dadka adduunka aad odhan kartid waqti bay ku qaadanaysaa intay la qabsanayaan waxyaalaha isbedbedelka cusub hadda barnaamijkan aan samaynay waa barnaamijka horumarinta nolosha shaqsiga waa wax ku cusub dad fara badan oo soomaaliya haddun baad moodaa inay lala soo qabsanayo bad waa barnaamij ay iyagoo dhan u wada baahan yihiin maxaa yeelay waxay la jaan qaadayaan xadaaradaha ka jira wadamada adduunka oo waayo dadkii adduunku waxaa la bartay inay noloshoodu noqoto mid ku salaysan himilooyin dadka hadda adduunka jooga ee meel sare ka gaaray adduunka ama lacag badan ku yeeshay ama mansab sare ku yeeshay ama magac sare ku yeeshay kulligood waxay ka saman yihiin dhowr shay kugu horeeya waxa weeyaan kulligood waxay leeyihin himilooyin ay hiigsadaan waxbay daba socdaan habeen iyo maalinna way daba socdaan ilaa ay ka midha dhalinayaan markay taa ka dhammaystaan oo ay ku guulaystaanna waxay uga gudbayaan ta ku xigta oo iyadana ay orrwax laga yaaba inay ku guda jiraan iyadana ka gaar inay ka midha dhaliyaan sidaa daraaddeed barnaamijkan wuxuu qofku noqonayaa markuu qaato in uu barto in noloshiisoo dhan ay noqoto himilo after himilo after himilo inuu mid hadda ku guda jiro mid ay u dhammaan rabto mid uu ka fakirayo markuu kuwan ka gudbo inuu taas usii gudbo taasi maxay keenaysaa inay nolosha tayadeedii kor usoo qaado inuu noqdo qof ay dadku ku dayan karaan
oo noloshiis u habaysan tahay isugu dubareedsan tahay oo u noqon kara dadka kalena qof ay daba socdaan wayahay maxamedow en programkan waa program aad u fiican weeye dadyo badan oo ku daawanaya kulli waxay isweydiin doonaan aniga laftayda aan ka mid ahay en magalasa la qaadanayaa qaabkee waxaan loo bixinayaa qaab halkan dad ma jooga laftigaaga adiga haddii aad adigoo ama aad sii joogisid qaabkee ay kula soo xiriiri karaan u baahan yihiin himilooyinka iyo qaabkay u gaari lahayn iyo si waad mahadsan tahay su-aashaas waa su-aal waxyaalaha aan doonayno inaynu dadka gaarsiinay ka mid tahay barnaamijkan saddex siyaabood baa loo tabin karaa waa ta koowaad ee maanta oo ay sabti tahay 20-kii bisha August-na ay tahay hotelka xamdi restaurantku wuxuu leeyahay hall buu leeyahay lagu qabto maaragtay seminaarada iyo xafladaha taasba waxaanu ku leenahay live seminar soo live audience waa face to face waa toos baa loo gudbinaya aniga laftayda maxamed ah coach maxamed ah ayaa soo tabinaya maanta programka tib maanta oo taas waxa weeyaan inay dadkii ay soo fadhiistaan kusoo hor fadhiistaan oo aad si toosa seen hadda t v ma soo hor fadhino kale loo gudbiyo oo waxa weeyaan waa interactive macnaheedu ma aha anuba ku shubaya oo wuxuun maanta o dhan maaratay u sheegaya iyagu laftoodu waxay noqonayaan baar qayb ka mid ah de maaragtay stageka oo sidee bay uga mid noqonayaan su-aalo badan baa imaanaysa waayo barnaamijka waxaa lihi waa barnaamij life changing nolosha qofkuu bedelayaa nolosha qofkuu saameynaya oo taabanaya maadaama uu taabanayo waxaa la weydiinaya su-aalo uuna hore u dadku u weydiin jireen tusaale ahaan qofkii uu imaanaya ma oga noloshaada qaybtee baad hadda awoodda badan saartaa in badan baa kaa maqan inta kaa maqanse maxaad kaaga qorshaysa inaad wax ka qabatid qofkii maaha qof iska fadhiyaya waxaa bilaabmaya waxa la yihahdo thinking process barnaamijkan wuxuu ka bilaabmaa waa fikir buu ku bilaabmaya inuu qofku horta bal haddaanu qofku bini aadanka ee wax horo socodka ah ee doonaya inuu meel sare gaaro untuna fadhiisan fakirin wax weyn mushkilad baa imaanaysaa sida kalena teeda kalena barnaamijkan wuxuu barayaa qofku inuu noloshiisa qoro haddaynu inagu soomaali nahay waxaan nahay oral society waa inuu hadallaa hadalka waynu ku fiican nahay laakiin barnaamijkani wuxuu leeyahay hadalkii adigoo wadatid bal noloshaada oo soo qor maanta maxaad qor himilooyinkan aad ka hadlaysay inaad doonaysa inaad gaadhid ood maalin laas waxaasan doonay inaan gaadhi waxaasan aanad kuba dhaqaaqin maalinta aad qortid dhaqaaqeedu wuu kuu bilaabmayaa waayo ma noqonaysa hadal ficilkii baa yimid barnaamijka uu barayaa way maxamedow talabaadna waa ku guda jiraa barnaamijka waxaa loo tabinayaa sida telefoonka teleconference baa lasoo gelayaa 200 qof aniga xagga kala jooga iyaguna meelahaas adduunka kale kala joogaan barnaamijku sidee lifeka unbaa hadda waa telefoon su-aalihii iyo maaratay waxbayn iswadaagsayna aniga soo jeedinaya danna way dhegaysanayaan marba waqti baa la qaadanayaa su-aala laysku weydiiyo si looga sii gudbo qaybta labaad barnaamijka waa same barnaamij weeyaan laakiin telefoon ma ku baxay ta saddexaadna hadda waxaa socotaa oo muddo badan 2 bilood laga shaqaynayay in la abuuro website aada u ballaadan oo ay dadku adduunka o dhan kasoo geli karaan barnaamijyadoo dhan oo orere diyaarana ay qaadan karaan taas waqti yar aada u yar muddo yar baa hadhay inay life noqoto the website iyada lafteeda oo dadku is-rajis gareeyaan uu qofku gurigiisa iska jooga waqtiguu doono soo geli karaa waqtiguu doono ayuuna markaa qaadan karaa barnaamij way tan teleconference oo kale waxa weeye dad biyo badan ayaa waxay u saamaxaysaa iyagoo gurigoodii jooga ama shaqadoodii ku jira inay dhegeystaan ama su-aalo ay kaa weydiiyaan wax badan ay ka faa'iidaan marka teleconference-ga kan oo kale maxaa ku xidhan muxuu qofku u baahan yahay musamayn olly wuxuu u baahan yahay marka lasoo jeed marka la iclaamiyo waqtiga la qabanayo ee teleconference-kaas la qabanayo marka magaalo kastaba qof baa ka mas-uul noqonaya si su-aalaha loo baahan yahay in hore loo soo qadimo because way ogyihiin barnaamijka wuxuu yahay laakiin marka barnaamijka lasoo dejiyo titlekiisa iska soo qaad waxaan samaynaynaa isku fallaysiinta waqtiga si aad horumar u gaadhid noloshaada tusaale ahaan su-aalo badanoo waqtiga kaaga xidhnaa war waqtigii wuu igu batay wuu igu yaraaday waqtigii wuu isaga kay dhex yaacay maxaan ka sameeya ore su-aalahaas oo dhan way ii yaalaan marka maxaa la samaynayaa programka laftiis baa lagu darayaa su-aalihii oo jawaabtoodii ay ku dhex jirto ko qofkiiba wuxuu ogaanayaa su-aashiisuu soo dalabsaday oredi waa la adreeskareeyey isagoo oonba sugin in laga jawaabo bcause barnaamijkaa lagu dhex darayaa waana life audience waxay noqonaysaa life teleconference bay noqonaysaa waayahay in badan ayaa ku dhex jirtay programkan soomaali badanna way saragteen maxaad maxamedow isleedahay soomaalidu waa u baahan tahay aad halkaa ka fahantaa wallaahi yasinow walaale waxa weeyaan soomaalidu wax badan bay u baahan tahay waxa ugu weynay u baahan tahay soomaalidu waxa ugu horeeya inaynu soomaalidana iska caawino oo ka caawino dadkeena iyagu xirfadda uleye maaragtay awoodda in sida ay u fakiraan wax badan laga bedelo
waayo dad fara badan waxa ka buuxa negativity fara badan oo wixii ay doon lahayn inay ku dhaqaaqaan mid kale oo doonayn inuu barto ayaa oranaya war waxaas maxaad ku falaysaa waxaas waa wax gaalo weeyaan war barnaamijkaasi innagoo ma naqaano dagaalada ku ah gaaladaas samaysa gaalo shaqo kuma leh horumarka qofku gaalo iyo gaalo la'aan kuma xidhna iyo islaamtoona waayo laki qofka damiirkiisay ku xidhan tahay waayo gaalada dad badan baabay horumar gaadhay dad fara badanna way ka dhaceen nolosha innaguna waa sidoo kale nahay laakiin barnaamijkan muxuu barayaa qofku bal inuu intuu dib u fadhiisto uu ka fakiro war maxaan doonayaa inaan gaadho noloshayda maxaan doonayaa inaan waqtigay ku qabsado maxa sidee baan u awoodi karaa inaan u barto xirfado i caawiya oo ii soo saari kara nolol maalmeedkayga iyo weliba inaan awood u yeesho inaan dadka kalena caawiyo ilaa adiguna adiga kaliya iska fikirtid maaha dadka ehelkii qaraabadii asxaabtii inaad ka fikirtid dadka adduunka ku kala firirsan oo dhan kuwa dhibaataysan barnaamijkan wuxuu ku baraya inaad qalbi yeelatid wadna naxa oo tura waayo hadda waxaad moodaa inaan laysu tulin laysu joojin barnaamijkan dhinaca kale uusoo taabanayo inuu qofku bini-aadamnimadi kusoo noqdo oo uu yaahdo war maxaan anugu wanaag oo ka bedeli kara oo kusoo kordhin kara mujtamacayga dadkayga qoyskayga ehelkayga iyo qaraabadayda oo aan noloshooda ku horumarin karaa sidaan anugu tayada uga shaqeynaya inaan horumariyo waayo qofku markuu dadka kale ka shaqeeyo diinteenna wayna faraysaa aad bay noo faraysaa qofkana way u wanaagsan tahay inaanu isaguna iska fakirin waayahay dadyo badan ayaa isweydiinaya hadda ina daawanaya ama dadyo ina daawan doona waxay ka fikirayaan bugaag ma ka qortay ama qorteen ma ka samaysay su-aashii iyo jawaabtii ah suu qofku u akhristo u ogaado waxyaalaha halkaa ka dhexo inuu u baahan yahay yaasiin aada baad u mahadsantay walaal koorse kasta oo aan digi doono ama aan soo jeedin doono ama aan soo tabin doono maanya waxaa la socda booklet book baa la socdaa oo qofka qaadanaya uu informationka u baahnaa macluumaadka u baahnaa oo dhan ka helayo su-aalaha uu isweydiinay intooda badan uu ka helayo sidoo kalena waxaan wadaa saddex buug baan wadaa inaan qoro oo barnaamijkan laftiisa ku saabsan iyo barnaamijyo dhinac socda oo loogu talagalay inay qofka noloshiisa meel heer sare gaadhsiiyaan si uu u noqdo qof tayo leh qof horumar u socda qof habeenyo maalin u taagan naftiisa inuu wax u qabto dadka ka agdhow wax u qabto qof kastoo la kulmana inuu wax wanaagsan ku siyaadiyo faa'iidaha u nool haddaad baska taagan tahay sugaysid tareynka sugaysid annaga meeshan kaniba tareynii bas baa la raacay idinku baabuur baa wadataan inta qofka tareenka ku ag fadhiya waxaad wax isku dayeysaa si aad u noqon lahay qof caawiya aanad ku xukumayn muxuu yahay iyo muxuu aaminsan yahay iyo waxaan lagu dirsan waayo qofka wanaag markaad si fiican ula dhaqantid xataa wuxuu aaminsan yahay ayaa kugu xambaaraysa inuu ahdo ninka saa ila dhaqmay wanaaga ii sameeyey talo wuxuu aaminsan yahay markuu ogaada inaad magacaagu maxamed yahay iyo ibraahim iyo jaamac iyo yuusuf ogaana inaad muslim tahay waxa weyaan uu muslimkana ka haystay wax maaragtay dadka cuno isqarxiyo isdilaa oo dadka dhiba wuxuu ogaanayaa waxaan inay yihiin dad atiro yar oo maaragtay innaga inteena badan magaca ka xumaynaya waayahay dadyo soomaaliyeed oo halkan jooga oo qaxootiya hadda waxa weeye generationkii labaad ayaa socda oo waddankan ku dhashay xagga haddii la qon lahayd luqadii xagga dhaqankii waa kala duwanaanayaan maxaa dadkaasoo kale aada u haysaa iyaga laftigooda kala duwaanshaha barnaamijkani wuxuu taabanayaa qofka shaqsiga first uu saameynayaa horumarka shaqsiga ayuu kor usoo qaadayaa taasi maxay keenaysaa dadku waa kala duwan yihiin qof kastaaba waa nooc weyaan qof kastaaba sibuu dhaqmaa sibuu wax u fahmaa sibuu wax u doonayaa barnaamijka wuxuu ku xambaarayaa qofka intuu qofku tiisa ilaahay ku abuuray isagoo haysta inuu dadka kalena uu iyagana tooda uu ku ixtiraamo oo kusoo dhaweeyo si ay wax u wada qabsadaan waayo gacma wada jir bay wax ku qabtaan soomaa oo dadka waayo carruurtu waxay ku mahmaadaa alitixaad quwa inay dadku midoobaan oo ay wax wada qabsadaan oo meel u wada socdaan horumarkay ka mid tahay barnaamijkan waxyaalaha uu aada u dhiirigelinayo inuu qofkana ka baranaya waxay tahay inaanad keligaasaa fikirin iyo waxaad adigu aaminsan tahay ba dadka kalena aada accommodate garaysid waxay aaminsan yihiin si ay dadkeedii horumarkii looga wada shaqeeyo oo kala duwanaanshahuna ay noqoto waxa lagu maaratay loo dabaal dego aanay noqon wax lagu dagaalamo waayahay waa barnaamij aada u fiican marna ma isku dayday imaad waddankii laftiisa aada dib ugu noqotid soomaaliya oo laftigeeda barnaamijkan oo kale aada ka samaysaan si ay dadku uga faa'iidaystaan dhulkii iyo dadkii dhalka ku nool yaasiin idda waxaan ka fakirayaa dowladda soomaaliya in madaxdooda siyaasiyiintooda in la barnaamijkan qaybo ka mida la baro si ay u noqdaan dad naf danta beesha danta waddanka ka hormariyatooda khaaska ah si ay u noqdaan dad xirfad leh dad waxqabad leh
dad hadafkoodu yahay in ay daacad u noqdaan wixii shaqooyinka loo dhiibay oo ay dadkii wixii lagu aamineyna si fiican uga soo bixi karaa. Barnaamijkan uu taabanayo inuu shakhsi ahaana uu horumariyo qof kasta oo waddankii way aad bay uga jirtaa inaan tago waddankii qayb kasta oo waqooyi, koonfur, galbeed iyo bari oon meel kasta u socdo oo aan la kulmo dadkii oon especially hadda tan socota qayb dhan baad adareys garanaysaa tahriibka. Hadda waan ognahay dhalinyaradeennii gabdho iyo dumar waxay ku dhammaadeen waxa weeyaan badaha iyo saxaraha. Barnaamijkan qayb dhan baad adareys garanaysaa in aanu qofku waddankiisa kasoo tegin oo aanu uga soo cararin waxaanu garan doonaa inuu calfan doono bal la baro waddankiisana waxbu ku noqon karaa hadduu ehelo dariiq uu ku tegi karo waddamada kalena la baro dariiq wanaagsan baa loo markay adoo naftaada halligin. Waayo nafta haddaad halligtid waxbana maad helin waxna maad kororsan. Sidaa daraaddeed dad fara badan hadda tahriibkana soo marayaan dhibka u soo maraya markay yimaadaan waddamada ay u soo ordayeen markay qaxooti ku noqdaan oo la baabi'iyo oo la cunsuriyeeyo oo wax kasta loo diido ayay ogaadaan in wixii u soo carareen aanay weesad ahayn aanay u qalmin. Sida barnaamijku wuxuu barayaa haddii xataa waddanki doonaya inay maadaan inay ka fakiraan war sidee baan u badbaadi karaa anigoo doonaya inaan horumar gaaro. Barnaamijku wuxuu barayaa inay ka noqdaan dad mar walba ka fakiraya sidii ay naftoodana u ilaalin lahaayeen dad kalena u ilaalin lahaayeen. Waayahay inagoo gabagabadii ku dhow dadka soomaaliyeed waxaad kula talinaysaa Maxamed? Waxaan kula talin lahaa dadka soomaaliyeed adduunka meel kastay kala joogaan inay noqdaan dad ka shaqeeya midnimada Soomaalida, dad ka shaqeeya horumarka, isu soo dhawaanshaha, isfahanka, isu tanaasulaan, ay xataa haddii fikirkooda siyaasigu kala gedisan yahay ay noqdaan dad isu soo dhawaada oo ka shaqeeya inay naftoodana horumariyaan iyagoo dhanna ay ka wada shaqeeyaan sidaynu u wada horumarin lahayn qof qof iyo group group iyo maaragtay xataa qof kasta oo doonaya inuu horumaro uu qayb ka noqdo horumarka mujtamaca iyo bulshada. Waynu noqono dad horu socda, dad isku duuban, dad doonaya inay horumar gaaraan inaga oo baartay ummad kaliya ah. Waayahay Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad kala socoteen waa Kalsan TV oo idinkaga imanayay magaalada Minneapolis. Waa anigoo ah Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.